أنا جو حان دجنا هي بركدة كيدك جوين هرجيسة وأنا كسي هرشي ده بيا مهلنا ما أنت واحد كده جيسة كم شهري سمة دحوينه واحد كده جيسة هرجيسة بقول كي بطبعاً كي أي عبان لعق لقصيه هرجيسة رنا أمان تاعي أنا بويد بيشبتها بويد واحد يشبتها بشي واحد كوع بالله ما بقول أكون ولا بيه هدي أي ما أنت هلويني وأنا كه قبل وينه بعلى ولا بين لينور شيءيو وحن ولا نهوار وحبي ينالس كحيقنا تتقارن وجوري شيء أنا خلا حساب تنا بدون يك عجينك جبل كمرودي تاع حسب كم عارض كوعد نور محمد حامد أي دليل حقن وسويت يه وكالة بيها هرجيسا بدون بيها أي شيء وكالة هرجيسين يكون فشلان تي إن هرجيسو وده قارسيسو بيو جاست كله بدون بيها أي مدحونا سمال لا نسويت يه إن وكالة بيها هرجيسا سوفر جليو ما أنت واحد دون يا هدي راهي راهينا كهلا قطب كم ذا باهيها عاصمة هرجيسا يا الله ويجو ينتهي أرنت بيها run ahaantii biya hargeysa waa lagu daalay waa la siin kari waayay gaal iyo islaamba waa la inaa caawiyay waxaanay nagu dhacday fashil inaynu inagu waxba qabsan kari weyno maanta caasimada hargeysa 190 waa bila biyo wax biya ama haystaan wakaaladii biyaha waxaan arkay maal dhaweed iyagoo shirki wakaaladaha jarmalka kala kaga qayb galay wakaaladaha yimidna waxay ahaayeen wakaalado caasimada hoogii biyo siiyay run ahaantii arrin laga xumaado bay ahayd in ay tagaan iyaga oo fashilmay inay tagaan shirka wakaaladaha waliba agaasimada waaxeediyadii loo diray aniga waxay la qurux badnayd inay hargeysa ka dhuuntaan oo ay iska joogaan halka ay tageen waayo sababtoo ah Soomaaliland waxa la siiyay hargeysa waxa la siiyay laba mashruuc mashruuci xunba weyne ee xukuumadii siilayo oo markii dambe markii bulshadu ay la xisaabtami wayday inta la soo istaagay TV-ga la yiri uu fashilmay mashruucaasi maantana mashruucan gacanta lagu hayaa inuu fashilmay waxa ku cadeynaya 90% caasimadu ma haysato dadku ma haystaan wax biyaha 90% baa cabta 90% biyaha waa laga iibiyaa waa iibey ku helaan waayo anuu hadii aan tusaale soo qaato aniga booyad baa ii shubtaa booyadu waxay igu shubtaa bishii waxa ku cabaa 200 oo laana xaafadaha qaar waxaa laga qaadaa 300 oo kun oo shilin baa laga qaadaa mitir kubigi waxa weeyaan mitir kubigu waa halkii mitir kubigu shantii foostaba 14500 wuxuu ahaa markii hore 9500 imikana waxa weeyaan 14500 biyaha hargeysa waa iib waa la iibiyaa maanta waxay xaaladu taagan tahay bulshada reer hargeysa inay tashadaan oo ay xataa dunida u sheegaan in la hafrayo oo laga sheegayo been inaanay biyo helin caasimada 90% aan biyo haysan waxay ku cadeynaysaa inuu mashruuca $46 million ee dollar ku baxeen inuu fashilmay sidaa daraadeed anaga waxaan la qurux badnaa weyday in maalin walba bulshadii inta daan loo talaabo oo saqbad loo tago oo kaag yar la furo la yiraahdo biyihii baanu soo deynay haddii ay maanta wakaaladda biyuhu keento hal reer oo cusub oo biyaha loo geliyay 90% cabi jiray ayaan weliba qaarkood helinba iyadoo qasabadihii laga dhaamin jiray la joojiyey oo la xiray waxaan maanta u aragnaa anagu in ummadda caqligeeda lagu ciyaarayo reer hargeysa caasimadan way ballaadhan tahay caasimadani haddii aanay biyo helin caasimad qurux badan gaari mayno hargeysana waa laga guuri doonaa mustaqbalka dhow waa laga guuri doonaa waayo haddii aan biyo sidaa loogu helin baahida koowaad waa biyo biyo waxa loogu noolaada horta dawladdu markii hore waxay noo haysay adeeg kaliya adeega biyaha oo kaliya 110 cabaan ay noo haysay maanta laydhkii waxa ay noo haya shirkada gaar loo leeyahay alxamdulillaah weyn ku fiicanahay laydhka weynu helnaa hal sikin nagama baqtiyo waxbarashadii qaybna dawladda gacanta ku haysa qaybna dadka bareefadkaaba gacanta ku haya ma weyna iyadana waxbarasho laakiin tii ay dawladdu inoogu haysay gacanta ee biyihii haddii aynu maanta heli weynay oo aynu ka qabeel weyno maalin walba been laynoo sheegayo waxaanu leenahay waar waxba yeynaan isku xiiqine dad gaaran noogu wareejiyo oonu kala xisaabtano hargeysada lama xisaabtami karayso wayde ka xishoonaysaa maalin walba been baad dhagahooga ka buuxiseen dee maarayaha wakaaladda biyaha iyo tiimka wakaaladda biyuhuna way fashilmeen waayo inay fashilmeen waxaad ku garataa saqbar bay meel tagayaan biyay furayaan axmed dhagax bay joogeen habeenkii dhaweyd shirkii wakaaladaha adduunka marka waxaan leeyahay hargeysow ama kaalayo oo biyo aan wada doonano oo aan biyaheenna ka wada hadalna baahideenna siynu biyo u wada heli lahayn nolosheenna weeyaan anigu waxaan deganahay barkada kaydka ugu weyn hargeysa waan ka soo horjeedaa biyo ma helno
سومال لان هدي هرجيسا دي بيا بين لش يقول لقول بيا لهلا أنا قو بيا مهلا أنت هسنو هنوجنا بس كلامنا ما حد ما لايني مركا حافظة حقار هي راح حقار باب بيا بلارين تقول تيل لو ده مدوي يكيو دوي لقط قدي ده جانا ده قار بان لبق قديم با أول لوبه تكيم با هرجيسا جوده هيدا وكارد بيا هدي كرسي جيد الله قو إيمان يلا لا حساب تمايو تامي سامايسن قلت يك بجبدي وحلوسه تشيدنا يا ين madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne waxa timiday Hargeysa oo ay xaafado ku cabaan 780,000 oo shilinka Soomaaliland oo ay 110 cabaan Hargeysa oo man oo 110 cabaan laakiin biyaha ay wax macquul ah ku cabaan maanta waxaad ka tagaysaa ku bushaareysa madaxweyne waxaad ka tagaysaa Hargeysa 110kii ay cabaan lacag laga siiyo Hargeysa dhana oo man tahay waxaan ku leeyahay madaxweyne arinta hadhayalsan faraha la soo gal wax ka qabo wakaaladii biyaha iyo Hargeysa soo kala gaad inta aan xafiiska loogu imanin wakaaladda biyaha anaguna ka mucaarid ahaan waxaan dunida u sheegi doonaa in aanan wax biyo ah caasimada la siinin. Wow, wasbirki suu fiican saaxiib. Wad keeshi sama? Ma sha Allah. Saax maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xil mafran. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa. لبعض تنبات كل شو منكرتها